badi xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynaba oo Kalfadhe aan caadi ahayn maanta ku yeeshay xarunta dowladda hoose ee degmada Caynaba ayaa shaaca ka qaaday in xilki ka qaadeen maayir ku-xigeenkii degmada Caynaba Nuur Iidle Ducaale, isla markaana ay maayir ku-xigeen cusub u doorteen Abakar Shida Cali. Kulankan oo shirgudoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ah xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Caynaba Cumar Maxamuud Muuse, waana kan ugu horeyn maayirka degmada Caynaba oo ka hadlaya sifaha ay u mareen xilka qaadista maayir ku-xigeenkii degmada Caynaba. Sideed xubnood bay u gacan taageen xasaaniyadda laga qaado, xasane goobjoog buu ka yahay gudbaynaa in la doorto maayir ku-xigeen, taasoo maayir ku-xigeenka iyo xildhibaan Xasan Yuusuf Aadan iyo Nuur Iidle Ducaale, taasoo aan golaha kaga codsaday in xasaaniyadda laga qaado marka kiiskoodii la aanuugnay, golahuna ay aqbaleen. Halkan waxaan ku hayaa warqadii aan kaga codsaday iyo tii ay xasaaniyadda kaga qaadeen. Xasaaniyad ka qaadkooda waxaa loo cuskanayaa xeeroosaadka gobollada iyo degmooyinka xeer lambar 23. Golo wuxuu ansixiyey maayir ku-xigeen. Mar haddii maayir ku-xigeenku meesha ka baxo oo xasaaniyaddii laga qaaday, waxaa qasabay in la doorto maayir. Haddeerna waxaynu dooranaynaa maayir ku-xigeenka. Maayir ku-xigeenka hore Nuur Iidle Ducaale ee xildhibaan Xasan Yuusuf Aadan, sida awgeed waxaa maanta gacantaaga loo qaadaya iyadoo xeerka uu dhigayo in kala badh golaha oo hal lagu daray uu xilka ka qaadi karo, xasaaniyadda uu ka qaadi karo. Marka maayir ku-xigeenka golaha deegaanka Abakar Shida Cali sidaana way ku ansaxday, wabillaahi towfiiq. Kalfadhigana saasuu inoo ku xidhan yahay. Saako bishu ay tahay 7-dii bishii Oktoobar, halkan hoolka dowladda hoose waxaa loo fadhiistay shir aan caadi ahayn, kaas oo ay kasoo qayb galeen 9 xubnood oo golaha deegaanka ah oo ka hadlayey ama lagu go'aaminayey maayir ku-xigeenka oo in dhoweydba ay ka socotay kulliba mooshin ku saabsan xilka qaadistii. Saako bisha 7-da ay tahay waa kasoo qayb galeen 9 xubnood ayaa lagu go'aamiyey halkaa. Anigu goobjoog baan ka ahaa, taliya booliisku goobjoog buu ka ahaa, anagu goobjoog ka ahaa, sidaa ayaa arrintaasi ku ansaxday. Saasaan isku ogaynaa programkiisii iyo dokumentigiina waxaan u gudbinaa wasaaradda arrimaha gudaha haddii Ilaahay idin ka dhigo. Geesta kale, maayir ku-xigeenka cusub ee doorteen golaha deegaanka ee degmada Caynaba ayaa ka dareen celiyay xilkan ay u doorteen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynaba. Xeerka gobollada ee degmoonka iyo dastuurka waxaa loo sameystay in lagu dhaqmo cid kasta oo sharcigan akhrisatay ama hor iman doono waxaa ku waajibay inay fuliso. Wixii sharci darro ah ee aanu ku kacnayna waa la eegi doonaa, wixii sharci ah waa la eegi doonaa. Anuga sidaa golaha deegaanku dee xilka uu kuwana u qaadnay kuwana ii saaray, anna beri haddaa dembiga galo xubinadana waa laga qaadayaa, xilka waa laga qaadayaa. Golahana waxaan ka codsanayaa dee waa aragtaa ishu cumaan ka laalaadee inay idinkuna iska ilaalisaan wixii dembiya ana inala shaqaysaan. Wixii foodo ku yimaada dalka yimaada kuwa keenana hadday qabiilay soo agaadeysadaan iyo qoreysi inagu inaan ku dhaqmin. Dhanka kale, maayir ku-xigeenkii degmada Caynaba ay xildhibaanadu xilka ka qaadeen iyo xildhibaan Xasan Abaase ay sheegeen xildhibaanadani inay xasaaniyaddii kala noqdeen oona xidhiidho kala duwan la samaynay ayaa gabi ahaanba ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintani. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Star, Caynaba.